qaybgaleen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda qoyska iyo arrimaha haweenka, ururada bulshada rayidka, madaxa urur goboleedka IGAD, mas'uuliyiin ka socday xafiiska haweenka qaramada midoobay iyo ergeyga xafiiska haweenka qaramada midoobay ee Geeska Afrika. kulankan oo socod doona muddo 2 cisho ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin qorshe hawleedka qaran ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, doorka haweenka ee nabadda iyo amniga, saameynta isbeddelka cimilada oo mushkilad weyn ku haysa dunida, iyo weliba qodobo kale. dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa soo bandhigaya waxyaabaha ay ka qabteen qorshe hawleedka qaran. madaxa haweenka iyo horumarinta ee urur goboleedka IGAD, Amina Faarax oo daahfurtay kulanka, ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in ay xoogga saarayaan sidii haweenku ay door muuqda uga yeelan lahaayeen qorshaha amniga. waxaan isu imaanaynaa sidaan u raadin lahayn solutions maaragtay oo aan xoojino dumarka ka qaybgalkooda peace and security societies markii la fiiriyo rag iyo dumar baa ka tirsan. marka for us to be able to have lasting solutions on peace and security issues waxaa muhiim ah inaan dumarkiiba ayagana ay ka qayb qaataan arrimahan oo horumarkooda iyo amnigooda ku saabsan. Shaare Maxamed Axmed, gudoomiyaha jabtarka Soomaaliya iyo Afrika, ayaa iyaduna sheegtay dhankooda ay door weyn ka qaadan doonto doorka ururada bulshada ay ku leeyihiin arrimaha xasilinta iyo amniga. waxaan inta u nimid waxay tahay amniga iyo nabadda. annaga haddaan nahay civil society magacooda aan ku hadlaayo waxay u shaqeeyeen waxay ahayd nabad iyo in la helo amni oo la helin nabad lama helayo. marka waxa ogaateen Belgium ay ka soo bilaabatay platform oo 1995 ururada Soomaaliya qaar ka qayb galay noqdeen. ugu dambeyntii agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwo Sacdi Maxamed Nuur, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay shirka ku soo bandhigayso waxyaabaha u qabsoomay qorshe hawleedka oo ay dowladda Soomaaliya daadejisay isla markaana guulo waaweyn laga gaaray. ujeedada aan halkaan u imaanayna waxay tahay in dowladaha ay ka warbixiyaan maxaa horumar ah ay ka gaareen fulinta qorshe hawleedka qaran ee haweenka nabadda iyo amniga ee qaraarka qaramada midoobay ee tirsigiisu yahay 1325. waxaan ka hadli doonaa maanta aad aan u qaada dhigi doonaa achievementska ama guulaha ay gaareen dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale maxaa caqabado ah oo jiro tan iyo intii la fulinayay qorshahan qaran oo muhiimad gaar ah u leh dowladaha marka laga hadlayo arrimaha horumarinta haweenka, ka qaybgalka siyaasadda, ka hortagga tacadiyada loo geysta haweenka, ka jawaabista tacadiyada iyo waliba isagoo markaas xoogga saarayo sidii haweenka ula falgali lahaayeen isbeddelka cimilada iyo ka jawaabisteeda.